ما دام لغو جريحي للروبات دالكينا نا اي سامين باان كو ياشين فتهادا هاي الروباب كايس بيرسادي وحيابها بدنا دادك قصارها اوغو وين غارسيا وحاكمي دا ان دمان وحوالبا او دوكومينتي اه اي بيهو ساميان او اي كبد بادي وايان كدبنا اي ترترمان هادابا ديبكاس وحا هوري وحاليساي قيبة بدن او دالك اهنا بلشادة سوماليات اي كنول كها قبترتاي شركه باور تكنولوجي او dalka idin keentay warqado si walba oo biyaha loo dhexgeliyo ay saameyn karin loogu talagalay dokumentiyada dhulka isla markaana ay adeegsadaan dhamaan hay'adaha waaweyn ee dalkeena warqadahan waxa adeegsada maamulada gobolka Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxayna u adeegsadaan dhamaan adeegyadooda la xiriira dokumentiyada dhulka shirkadu waxay sidoo kale ala ka soo koob sabab u noqotay in daadadkii iyo fatahadaha hadda dhacaya ay umada Soomaaliyeed u badbaadaan dokumentiyada dhulka hadaba shirkada Power Technology oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho kala xiriir eber 6 hal eber 39 eber